makulumay dahabsida malabsida tan lama gooyo dollarka ka qaalisan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharaftii karaamadiga mar laba mar saddexaadii mar afraad ba soo dhawaada halkaaga daawarta qiyaas tv ninkani la hadlayna cabdiwali siciis faarax dhammaantii mar labaad ima saddexaad ba soo dhawaada aynu leeyahay dhammaantii waxaan ka codsanayaa intaanan u gudagelin barnaamijkayga iyo haddii aad ku cusub tahay aadna u aragtid muuqaalkaygan subscribe noogu qabo like tee sheerkan haddaad sii raacisid waxaweye khayrkun baa kuu badanaya. Commonka aad dadka soo bixisidna waxaan ogaanayaa in qofkaasi daawaday sharaf bay tahay inaan mar labaad in yaraa soo dhawaada hadba aynu ku mahadcelinay intiina subscribeka hore saartay iyo intiina soo socota insha allah. Maanta waxaan eegi doonaa magacyo waxaa jira habluhu la baxaan. Magacyadaas maaha magacyadii markii hore aynu naqaanay ee hablihii hore la bixi jireen dadkii hablihii hooyooyin ku bixi jireen maaha magacyadu. Waxay waxaa la galay social media lagu jira ama Instagram bay kusoo qoranaysaa ama Facebook bay kusoo qoranaysaa ama maxay tahay Snap bay kusoo qoranaysaa ama waxay kusoo qoranaysaa Instagram meeshii doontaa kusoo qorta ama TikTok. Marka waxaan eegnaa magacyada aan aniga iigu la yaabka badan ayaan arkay ayaan doonay maanta bal inaan in yaro falanqeyna ka sameeyo ama reaction qofba siduu yaqaano. Magacyada waxaa ugu horeysa qaar marka hablaha aan laha marka hablaha aan sheegayo qaar waa la xidhiidhiba oo maan wada hadalay. Magacyada marka waxa weye inantii markaasi xoogoo hoosaan u yar wareystay magacyadii waxa islahaa waayey iyo siday tabis yeela waayey. Magacyada sheegatay kusoo qoratay Facebooka iyo ninaamkii ku socota ayay siyeela waayey. Marka way kala booday magacii wax kala booday iyo ninaamkii ku shaqeynta kala booday. Inan hablaha kamid a Soomaaliyeed ayaa waxay Facebook kusoo gashay oo Facebook ay magaca Facebook ay kusoo gelisay ciwaankeeda waxay ka dhigtay sharafsan sida hooyadeed sharafsan sharafsan sida hooyadeed. Inantii waan la xidhiiray markaa Facebook waa iskugu jirnay sharafsan sida hooyadeed baa ugu jirtay ugu taalay. Inantii waan wada xidhiirnay waan yar wada haasoonay mashu kaasi sheeko caadiya ayna dhex martay. Inantii waxaan weydiiyey su-aal waxaan ku yiri dadadoo intaleg baan kuri waxa ugu tiri saddex iyo labaatan jir baan habay ugu tiri ama labaatan saddex qof asduu yaqaan. Waayey waxaan ku yiri maxay ahatoy hooyadana waa mise jir ma waxay ugu tiri hooyadana waa shan iyo konton jir ama konton iyo shan qof asduu yaqaan. Waxaan ku yiri hooyada ayaa aabahaa miy wada joogaan mise wa kala tageen waxay ugu tiri may wada joogaan. Maasha allah baan ku yiri koob iyo toban caruurna way isuu leeyahay ugu tiri ama toban iyo kow caruura qof asduu yaqaan. Waxaan ku yiri adigu hore ma lagu soo guursaday haa bay ku tiri nin baanu kala tagnay laba caruur aan leeyahay imi kale guriga hooyadii baan joogaa. Masha allah bay gutir saas ay gutir. Markaan waxaan is weydiiyey Facebook kusoo qortay sharafsan sida hooyadeed bay kusoo qortay Facebook sharafsan sida hooyadeed. Hooyadeed waa shan iyo konton jir welina ninkay isguursanaa iyadoo yar bay wada joogaan. Gurigay ku dhalatay ayaa lagu soo furay kusoo noqotay iyadoo laba caruura wadata. Markaa ma sharafsan sida hooyadeed bay sharafsantay mise waxa weeye mise sharafsan sida hooyadeed noqomaysa intaas. Waxay isugu qabo waaye sharafsan sida hooyadeed laba iyo labaatan jir anoo balay soo furay guriga hooyadeed baan joogaa. mid kale waxay kusoo gasho hawl kale wadataaba dahabsida ay kusoo gashay dahabsida. Marka inta dahabkaas sida wan garan waayey ma dee South Africa dahab kasoo dhacday ma waxa ku maxay tahay Imaaraad kamid dahab ka dhacday oo kasoo qaaday ma wadamada Afrika dahab ka qaaday dahabkani sidee marka gara wayaan taasna inta marka lama xiriirin. Laakiin waxaan is weydiiyey war dahabka inta taasi sido dahab sida dahabkaas ma gano gara way marka inta laftiinina ana ku cusanaya bal inaad kasoo fikirtay inuu dahabka inta sido muxuu noqon karaa meesha taala waa sheegay meesha taala marka dahab sidana saas kaga dhaafna waxa dahab sidana saas ayuu inta dahab sidana waa magacyada aad kugu layaabka badan arki wey. Inan kalaa waxay Facebook kusoo gashay magacyada kasoo dhigatay dheeman kilumay marka muxuu noqonaya dheeman kilumay marka mayada dheeman ahayd oo la waayey mayadaa maxaytii xuduudkii ka baxdo meel qolo kale u gashay mayadaa dad kale oo aan Soomaali ahayn madaxa la gashay dheeman kilumayna waan gara waay dheeman kilumay. Taasna waxa weeye dayni ku laftiino dheeman kilumay maxuu noqon karaa. Inan kale ayaa waxa kusoo gashay oo ugu layaabka badneed waxa kusoo gashay oo waxa weeyaan anuma taqaana aan fahmi waayey sheekada aad ku fahmi waayey aniga iyo wabiga Niil inantii waan wada hadlay inantaa wabiga Niil waan wada hadlay waxaan ku nahay wabiga Niilay adigii wabiga Niil maxay soo ka dhexgalay waxa ugu tiri waxaan ka wadaa bahalka anigii wabiga Niil kaygaba qurux badan
أنا أقول لك روح هذا نشي يجمع يكور ما يوصلنت أقول روح بدن تنا كور ما في شيء كده هو بقعد كي أنا كله ما يبقى كور مركا أنا ت أنا جي وبي جنيل بينا تحسين كسوق الشاه أنا كلام حكوا سوق الشاه ولا ديك وحياه بقول الله يابك بدن هو عوي أنا تبرك وحياه بدن يكتب مقاعد قاربة وحش كوي ولا لي مكرنا صعيد وحاط وقاط أنت بدن فلقيسات ترى ترى مقع المحل وكذي oo adigu as weydiinaysaa moogti magacan marka dib u eegtay doorasho magacan ma wax jira oo caadi ah soo kale waxay tiri boqorada malabka sida boqorada boqorada adoo boqorada wad garan sande waa boqortooyinkii iyo wixii baa boqorada malabka sida tiyoor ma hayt hayt dahab sida boqorada dahab boqorada malabka sida تين لو مشين مركان مشيني ده بقرة دي شيني ده تهولا أنا مركان أنا طالما هذا لكن ما بقرة دي شيني ده مالب كني سيدا وام حي إن مالب كمانو هين كيد شيني ده ها مركان ما يدا يسلد ما حي لازم حي تيد دو هدي دو مرونا ده يسيدا دو حي دو مركز سيدو بي سيدا هدي ده يدو سعيسين إيشو إن تانو إن أرتي دو كسر هذا دون تاني إن شاء الله مركان بقرة ده مالب كسيدا إن أنت محي توي محي توي يعني دائما كالمي إن أنت هدي حكيدنا وضطة إن محي توي شرف سنسيده هو يدد قرح سنسيده هو يدد قال سيده هو يدد وحاس أول نو وشله وقال كل وشله مرجع حويا مقاعدا دو وحيا وهم سكعي سويد سحوي وحن موح صحة مسمى هس حوات قدر كيسان فيسبوك رجع أنا محيط تي أي قلفت دو بدو أنا كي ماله تو فيسبوك وصغر سن عضو وقص يسوق شرف بمودي حسن قالت شنو وشله دي مت حسن قالت شلا يعني وشله رجع رجع حسن قالت شنو وشله لكن بيت كلا قدر أقول كصغري جامع هب هب عسني وحن عص جامع هب هب عسني يوك صغر سوون waxa halka ka hadlaynaa hablaha inuu ka hadlaynay magacaa saamanka ma haytaaniga ugu la yaab badan weeye marka baladaad malab sidinno walkaaga hadaad wax kale sidinno walkeeda dayni waslaam iyo dhamaatii sharaf iyo karaam iyo tahay in aan intaayni soo gudbiyo een maxay tahay ayagoo maxay tahay barka badan oo soo eeg doonaa in soo gudbi doonaa insha Allah sharaf bay tahay mar labaad imaan saaxiibba waxaan idinku codsanayaa hadaad soo gaaray muuqaalkayga aad dhameystay ama taawatay subscribe iyo like iyo share tahay dadna ugu sii asxaabtaada la wadaagtid